shaqaysta inuu asagu waxa soo galaya un jeebkiisa gashado iyo reerkiisa iyo afarta adeerka iyo afarta adeedda loo yahay dalkan dal lagma leh اسماعيل عمر دلكن ويمدي دلكن أمدلن مقارنة دلكني قدر الله ودي بي وان ما تقعنا دوف في مدي ودلكن لهين قال ذات كقوين عن قالني دلكن جبوتي لقى قال النفس قال قال أمد هو كونستيتيوش قوية مرو واحد وقبلنا يوم ده واحد حرت دن وجوجر وضن كمجرة بوات كوك تاي واحد دن وضن كوجوجر مجرة واجب ديسا يدن تيزون بات كأكتا un buu ka eegtaa markaas wax weeyaan arintani iigaad ninkan waa daragtay imi ka gidaar buu ku xidhan yahay shamsi diba loo bilaabay madrasada ma garanaysi markaad quraanka ka soo bixi weeyday shamsi wadu waxa ahaa dhinacyada inta laga joogsaa luqaniinay markaad suurada soo xafidi weeyday quraanka macallinka waa shamsi diba uu bilaabantay ma garan markaa waxa ganacsiga kenya la galayno wax weeyaan ganacsigan in la galayna kenya dadka reer jibuuti ma ogo waxa jabuuti la bilaabaya oo la keenaya ismaaciil umar kiniya la galay waad aragtay ruuto oo markii hore ismaaciil umar iska waxba ka soo qaadin inuu orod ku yimid jabuuti oo ismaaciil umar isku dhajisay atii miro miro ga loodanay ama mira midka doontiin uu yahay dadku yaqaanaan miro ga loodanayay ayuu ismaaciil umar heshiis la galay kiniya jaadkaas baa la keenaya jabuuti ninka waad aragteen twitterka akhristay waxa ku qoran jaadka waa la galay waa la keenaya ragga ku jira arintana iyale jaadkan hadaba ismaaciil umar baale yahay ku soo dhawaada Djibouti Toos TV mar labaad iyo mar saddexaad kulanti waraan oo wanaagsan bay dilaynahay hadii aan si toos ah u gudno barnaamijka aan maanta aan idin soo diyaarinay marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan in aan ka hambalyeyno moogtahay amniga center kirtireel balayada meel ruush ka moogtahay laga yagyeelay Beljiga oo iyagu bariyahan dambe sameeyay muhaadaraado shakhsi badan halkaas ku yimaadeen oo kamid ahaa شيخ حي هادري عبد الرحمن مرخد قوتن حلقة جوي شيخ جيرن وكجري مشاخدنا وسلامينا شدو قليل باتو ينكا بلجيك الجراء ونسو قاري وموقت هاي كالجبين يو وقال فقوقين وقسمين يو حي هادري نكا حي هادري لودي بموقت هاي أمبسيق جبوتية كايسو بموقت هاي سفير أمبسيق كشغية اللي هذا موقت هاي إنا دليتا ويسوق ودد كيرواء إنو وقال oo danjarahaasi waxay kireysteen dadka reer Djibouti ama dadka Soomaaliya halka degan masajid amaanigaad oo masajid ama meel lagu tukado iyadoo oo halkaasii uu isaguna meel kale ka kireeyay soo jeedo uu leeyahay dadka reer Djibouti meel ay isku yimaadaan rabana in uu kala jajabkii kala xuquuqii iyo dhibaatadii shacabka Djibouti Djibouti ay ugaga soo arreen Djibouti inuu Belgium iyo qurbaha u soo dhoofiyo u keeno lacag badan ku qaato ninka xoro dhashay ninka baarlamaanka loo dhiibay iminka isagoo ka maxay hadinay baarlamaanka madaxa محمد ليت محمد أو يسوع محايا ده يلو يغاره بقت الضحك نكاس وحلان هاي دبعت ده إنه كده يو مشاخدة سنة وحلان هروس وسلامينا مركو غوري سو عن سو بس غوري سين دونا مدني عبد العبدو بن سين دونا مدني عبد العبدو شركي كده أي إيجاد أسبوع إنه صار ده في أديس تو كلام مغضى محنا أدبر النوعي سبب سو ده وحويا نهرتا ولك عيالو da adduunada wal xisaabta maayo waxba la isweydiiyaa igaadku muxuu faa'iido ugu yeelaa ummada rajbuti muxuu faa'iido ugu yeelaa igaadka maxaa loo sameeyay dibti loo abuuray igaad in ummada rajbuti ka saarto dibti loo way taala haraad laan piyalaan maxay qabtaa igaadka ismaaciil umar geel lacag buu ku bixiyaa inuu ka noqdo madax meeshani laakiin maxay shaqo abuur u sameeyay ummada rajbuti marka la leeyahay igaad meesheedu waa Djibouti weeyaan shaqo abuur maxaa ka abuurtay imisa qof baa ka shaqeysay gaadka oo maxay qabatay handuu bilaan jirin oo la xisaabtamin faa'iidada leedahay ma jirtoona la iska xiray weeyaan gaadka waa inay maqnaansa dowladda labada dhalanta Djibouti inay idoo danahayga garato ay umadeeda saboolka laga dhigay ee haraadka lagu dilay inaan anagu dowladda xaqati madoon ka shaqeyno umadeena meel gaarsiino laakiin halkan waxaa jira nin ku shaqeysta inuu asagu wax soo galayo jeebkiisa gashado iyo reerkiisa iyo afarta adeerka iyo afarta adeedda loo yahay dalkan dal lagma leh ismaaciil umar dalkan weymiday dalkan umadelen magaranaysa dalkani qardar la ugu dhiibay waa nin ma taqaana dhoof ku yimiday oo dalkan lahayn qaladaadka ugu weyn aan galnay dalkan Djibouti laga galay ee nafsiga laga galay ummada waa constitution-ka weeyaan constitution-ka lahayn waxa weeyaan nin ku dhashay inuu madaxweyne ka noqdo lama oran ninka saas ka noqon kara marka nin hindiya ka yimid oo saan noqon kara ka dhigantay moogtay halku doonaa ku dhashay marka waxa weeyi wana la kala saaraa wadaninimada
نين حضور جيسو كو عسان تيو مدالك كان نحيا وحان علان هاي سنة ليحا فرطان سنوات إيقاد ما حي فايدة نوات حي داد كي قوة ديبلاسي بيرا ما حي سنو هراد بادلي كاجا هاي سا مركا عندي حساب جرين ما حي نقوت هلا وحوكه هلا شاشة دانو كم مقدو وصعب كتمو أف أقراني يمالي أف دادك كل هذا لما قرانيو سياسة ديسة وسياسة حن وحويا يعني قبيالات بكوي مدي ومدن هندي اللي حساب تمو لحي عفرتن سنضود دلك المحل لو قبتي سبول أم بالقلية ومد وحبل لو مقيم لا إيجادك إيجادك هو حكم مذاحة وولا دكتاتور لو مبهنو أدونك عقوش كان كلام مركي دلك هي الديمقراطية أي أمد وحوي دين كرتو دتك مسؤول كاع أي مركتي أكاونت ولا كردجان إلا حساب تمان لما بحساب تمان كرت عقب لو حري بندل حساب تنتيد أم بسؤال دوي ديسين مركي أنا كإيجادك فايدون أمد تالو وين أنا سكحر إنه إيجادك مركي دول حقة ما دو أنكو عندنا وحنا قبل سنين عد كلا كوكا قبلنا سمجرتو دني هنا أنكو كشغلنا ويان ومد رجبو تنا كشغل يسو وما تقعنا دد أقون يفكرد يو الله كعبسلة دل كان وين مامولان وان كدلنا إسماعيل عمر يأفرتو ودلي يأفرتو هدير كلو ياي يأفرتو ما تقعنا يدد لو يو وان كدلنا حولها دد وينها ويعصده وان كدلنا وان كوسع شيئا له هي مدن حسن شهر حريت سدوا كل كسر وو شركة سي إيجاد كا سدوا وادي كل مغري كنا عايز ممكن نصور الآن في جمهورية الجمهورية. وطبعا تغير لبلا لبا بعد كنا دقي سنين ويسلامي يهين واتكجرنا يسهرتا إن بوكتي بعد ما قشي وين إسماعيل عمره وح وقبل يوم ده وحرت ضن وجر وضن كمجر بوات سكوك تاي وح ضن وضن كوجر مجر واجب لي سا يدنتي زم بعد كأكتا umbukaagta markaas wax weeyaan arintani iigaad ninkan waa aragtay imi ka gidaar buku xidhan yahay washamsi diba loo bilaabay madrasada ma garanaysi markaad quraanka kasoo bixi weeyday washamsi wadu haa dhinacyada inta laga joogsaa luqaniinay markaad suurada soo xafidi weeyday quraanka macallinka washamsi diba uu bilaabantay ma garan marka meel buku xidhan yahay ninkani imi ka isagu wuxuu yar baahan yahay inuu meel ka yar muuqdo weeyaan si uu jiro marka shaashadan iyo wadanadan isku yaray gaad halkan ku qabtay waa sida wuxuu horta timbaariga ugu horeeyay u dhigtay timbaariga labaad waxa weeyaan meesha arinta labaad ay ku dhex jirta meesha waxa weeyaan heshiiskii la galay markaan eegnay heshiiskii labaad ee la galay waxa weeyaan heshiiskii la galay Kenya ayaa muhiim noqdo markaan eegnay meeshani arintani waxa ku hoos jiray shirkan IGAD heshiiskii la galay Kenya heshiisadaasi maxay yihiin heshiisada dhaqaale buu yiri heshiisay wuxuu yiri abni iyo ganacsi buu yiri markaan arintaasii la baaray laga daba tagay waxa weeyaan ayaa low heshiiska ganacsi iyo abni way iskuul la dhanyeen labadaasi abniga iyo ganacsiga iskuul la dhanyeen hadaba abniga ganacsi waan garanaa oo wadanka adduunka doontid baad ganacsi la yeelanaysaa oo la sameyn kartaa oo wax kala gadan kartiin oo wax isweydaarsan kartiin kuwa qaaradaha aan ku olin ba dhukano futabicid sidii la oranayay weeyaan ku yaalaad la yeelan kartaa laakiinse waxa isweydiina waxa weeyaan abnigan iyo maxaa iskuul la dhanyeen ganacsiga Kenya la galayno waxa weeyaan ganacsiga in la galayna Kenya dadka reer Djibouti ma ogo waxa Djibouti la bilaabaya oo la keenaya Ismaaciil Umar Kenya la galay waa aragtay ruuto oo markii hore Ismaaciil Umar iska waxba ka soo qaadin inuu orod ku yimid Djibouti oo Ismaaciil Umar isku dhajisay yihiin ruuto waa aragtay madaxweynaha Kenya jaadki Miro ga loodanayay ma Mira midka doontay inuu yahay dadku yaqaanaan Miro ga loodanayay ayuu Ismaaciil Umar heshiis la galay Kenya jaadkaas baa la keenayaa Djibouti imika waad aragteen Twitterka akhristay waxa ku qoran jaadka waa lala galay waa la keenayaa ragga ku jira arintana iyaale jaadkan hadaba Ismaaciil Umar baale jaadlayaashi Itoobiyaanu sheegayna raggi soo jiig war iska ma hayaan waa lagu maqan yahay wariyaha soo jiig toosa miyaan leenahay raggi soo jiig ummada dabar ka jabiyay waa lagu maqan yahay soo jiig labaad baa la wadaa shirkad kale soo jiig la wadaa oo Ismaaciil Umar leeyahay oo isagu gacanta ku haysto sababto ah haddii tolo odag waa aniga nin sheegay washam sidii baa loo bilaabay washam sidii markaa waa inuu lacag ba meel ba cidba ay gacanta ku haynin cid uu aaminayo isagu aaminsan uu gacanta ku hayo lacag isagu gacanta ku haymayna cid kale ina gacanta lacag ku haysa maaha marka wuxuu sameynayaa oo bilaabay inuu Miroga shirkad uu sameysto isagu u leeyahay oo u leeyahay lacagta macal soo jiig inuu gacanta ku dhigo doonaya marka ragii soo jiigay dadka dhabar ka jabiyay waana li soo socdaa shirkad soo jiig uu sameystay Ismaaciil Umar mar dhowbay qarxi doonta Miroogii baa Djibouti la keenaya jaadkii Ethiopia lagu baabiinaya waxa la keenaya ayo kale shirkad kale oo wuxuu sameeyay Ismaaciil Umar xawaashka keenaysa oo isaga keenaya xawaashka ciduu doono ka yimid ciduu doonana uu diidaya halkaasii wuxuu doonayaa inuu Ethiopia meel iskaga xiro ninkii Ismaaciil Umar iyo Ethiopia xaaladu ma fiicno meel buu ku xidhayaa Itoobiya markaas Ismaaciil Umar oo projectiga buu wataa Itoobiya meel iskaga xidhayo wuxuu umada ka dhaadhicinayaa waxan ballaarinayna
meelaha wax naga soo galaan baan ballaarinaynaa Itoobiya keligeed inaan ku xidhnaano maaha. Maxaa noo diiday 40 sano, 20 sano uu jooday, 20 sano meesha jooga, maxaa u diiday? Waxa weeyaan Itoobiya la isku fahmi waaye arrimo. Marka waxa la bilaabay ina Ismaaciil Umar wuxuu bilaabay inuu meel kale samaysto, laakiinse isagu gacanta ku hayay cid kale ay u qabanin. Haddaba markuu sidaas sameeyey, dowladda Kenya aad buu u soo dhaweysay arrinta, oo wax badan buu furfurayaa, dalkaasi dhaqaale badan baa soo galay. Jaadkii Mirogi baa laga qaadayaa, Yurubta u dhoofinaysa halka Jabuuti baa loo keenay, la keenayaa haddii tole, xawaashku ka soo raranayaa Kenya ka soo raraya, sidaa buu sameeyay. Marka Kenya muxuu marka arrimaha dhan ugu furay Ismaaciil Umar, horta uu shaqaysanayaa, lacagtiina Jabuuti buu ka xidhayaa, raggii ganacsada ganacsadii yaraaye jaadkee soo jiig loodanayay iyo kuwii xawaashkii way xidhmayaan, gidaar bay ku xidhmayaan. Marka waxa dhacay oo kale oo halkaasi oo isaga dan ugu jirta, heshiis buu hoos geliyay haddaba Kenya. Waxa ku hoos jira nin sheegay heshiis buu hoos geliyay Kenya, amniga uu yiri, amniga xuduud anagu ma lihin, waxa amni laga sameynayo ee amniga lagala heshiinayo Kenya waa maxay? Ma jirto, waa heshiis. Marka xagga Kenya la xidhiirnay, waxaana la leeyahay heshiis xagga maxkamadaha jira, maxkamadaha lala galayo waa maxay haddaba? Muxuu ahaa Kenya lala galayo socota, waxa weeyaan ciddii loo baahan yahay marka la doonayo inaa maxay hayday gacanta lagu soo dhigo halkaasi. Waxaa ka mid a waa wariyayaasha Soomaaliyeed ee isaga weerarka ku haya Ismaaciil Umar, ee ka hadlaya arrimaha weerarka kuma hayaana, de ka hadlaya arrimaha jira. Wariyayaasha horta waa la beegsan doonaa, iyo waxaa kaloon u malaynaya ninkii Maxamed Siciid Geedi oo gelinkan halkaa ku maqan baa jiro, halkaa jooga isaguna maxay hayday isaguna uu ku jiraa liiska dadka la beegsanayo. Ninkii Maxamed Siciid Geedina uu Siciidan ka hadli jiray waad ogtihiin, ka hadlayn badan ayn odhan jiray inaa socoyo, waa lagu soo socday baxsadaan hayn jiray. Ninkaana wuu badan yahay halkaa lagaga daba tegi doono, oo isna halkaa buu ganacsiga waxgashado ku dhuntaa, Kenya ku dhuntaa. Maxamed Siciid Geedina uu Siciid bau yaqaanaa reer Hargeysa, ninkaana way u badan tahay inaa arrintaasi la daba socdo. Markaas waxa weeyaan haddaba waxaan leenahay dadka reer Jabuuti sidaa u ogaada arrintani, igad sawir inuu Ismaaciil Umar iska bixiyo biblisite samaysto, iyo inuu dantiisa dhamaysto oo lacagta uu ka xiro ummadda intiyara hadhay soo jiig la odhanayo, xawaashlayaal baa wax soo dejiyay, wixiina isagaas ku fuuqsanayo la wareegaya. Kenyana uu heshiis la galo inay dadka usoo qabato ciduu doonaya ay usoo qabato u hoos gashado. Kenyankuna ma diidayaan mar hadduuba ganacsi iyo lacag soo gelinaya intaa leeg, iyagana ma diidayaan inay meelaha uga soo qabtaan qof miskiina oo iska joogina loo soo qabto loo soo tarxiilo, ma diidayaan. arrimaha baan socda ee ogaadaan leenahay dadka reer Jabuuti. Ayaloo ku yar daraya intaa uu xasan yiri waxa weeye, ninkan la leeyahay Ruto wuxuu iska dhigay champion d'Afrique, waxa weeye Afrikadu maqalba dowlado waaweyn bay hoos galaysaa, miya markuu leeyahay lacagaheena boonka shiinaan oo kala sarifi, lacagaheenaan ku kala iibsanaynaa, ma wuxuu waayey? Anu markaan leeyahay Afrikadu way maskaxda ka qaawan tahay, saddon devis baa jira currency in Africa, inay samaystaan bankan Afrikaan oo lacag xoog loo mid currency ay lahaadaan, maxaa u diideynta dadka dabagalayaan? Marka waa sim card, dadku waa inay ogaadaan nin kastaba lacag baa la gashtaa, waa sim card. Shiinaha lacag gashaday, transactionada imka Kenya iyo Jabuuti maxay kala iibsadaan? Maxaa faa'iido noogu jira? Annaga Itoobiya faa'iido noogu jirta haddaan naga qaadanayso lacagtina Jabuuti, annaguna birkan qaadanayno, Itoobiya faa'iido noogu jirta, laakiin Kenya maxay noogu jira? Kabak halaytaa markuu Ruto iska dhigan in aqoon la oo wax yaqaano, oo waxa weeye dollarka handaad ka tagtay dee currency Afrikaana samaysta oo adag oo Afrikada ku wara baacin jirto, ka wax kastaa duga laga iibsa, laakiin waxaan hoos galayaa Shiinaha bankan exim la sheegayo yaa noo kala bedeli lacagta. Marka Maraykan ka tago Shiina gal oo gaajoonaya, dee waa dhibaatadeeda leedahay maogtahay. Marka Afrikadu waxa weeye korbaniikii wax siiya unbay u shaqaysaa, ummad uma shaqeeyaan. Annakana Kenya dan nooguma jirto, waxay noogu jirin handaad alaab Kenya ka keentid fredka qaali kugu noqonaya, fredka waana diyaarada lagu keeno, basas ma iman karaan diyaaradaad ku keeni, fredka qaali kugu noqon, ummadda reer Jabuutina ma awidayaan. Warka economic ma waanaad fikirtaa, waxa annaka noo rakhiisan Yemanto ku dhow, weliba Yemanto waxa ka sii rakhiisan Ethiopia. Ethiopia laakiin nagama qaadanayso mataqaana faranka Jabuuti, waayo dollar ba u baahan tahay, dollar ba u baahan tahay diyaaradaha iyo qalabada iyo teknolojiyada Maraykanka ka iibsataa. Maraykanka ma bir Ethiopian uu qaadan waa maya wey, soomaad garan. Marka waxa weeye Ismaaciil Umar wuxuu ku wada ummadan jahwareer, waxa isaga dan waayo ubadkiisa iyo qoyskiisa weeyaan 6 iyo 4 sano dalkan iyo ummadan waxba looma qaban. Marka jahwareer, waxaan doonaynaa degdeg in lagaga takhaluso Ismaaciil Umar geelo meesha laga qaado, say ummadan usii noolaato weynahayn. Jabuuti baa jiri jirtaa la oran doonaa,
ummadu waa adiga arkaysay ku nool yihiin inay qabuuraha ka soo baxeen 200 sannadood baad u malaysaa dal xorowday 64 sannadood oo milyoon ka badneen yaa walaal rafaad iyo gaajoor iyo silic ku nool. waxaan ku darayaa ayaan low sidaad arkaysay twitterka wuxuu sheegayaa inaa 20 tan oo jaadka amiirooga la keenayo labadii cishaba mar 10 tan maalintii bay ka dhigan tahay usbuucii waa 70 tan bay ka dhigan tahay waxa la keenayo waka wayay intaan aan cabdalle aan u soo noqon waxaan rabaa inaan adiga xasan aan ku weydiiyo su-aal kale heshiiska dhex maray amba aasaabahan iminka hadda dhex yaalla kenya iyo jabuuti ilaa intay saameyn ku yeelanaysa soomaaliya waan ognahay horey in ismaaciil cumar geelle dagaalo lagu soo qaaday ay soo qaadeen kenyaawidu ay ku soo qaadeen soomaaliya inuu beeniyo yuuri dagaalada ma jiraan inuu hore ula saftay kenya waan ognahay uu soomaaliya kala saftay maxay leedahay hawadii soomaaliya uu maxamed cabdullaahi farmaajo soo celiyey in maanta uu dib ugu celin doono kenya uu soomaaliya ay u heshiinayaan maxay leedahay baddii berigii waqtigii laga qaatay madaxweynihii ku horreeyey farmaajo uu farmaajo intaasoo sannood maxkamaduhu maray dacwado ay u socdeen uu soo celiyey in maanta maxaa ahayd inay ismaaciil cumar oon u muuqda inuu xasan sheekh gacanta ku hayo inuu kenya ku wareejin doono arrimahaas oo dhan uu soomaaliya dib ugu celin doono mugdigii iyo dhibtii soomaaliya ay soo martay bal xasanoo arrimaha ka falanqo sidee adigu kula muuqataa waxa weeyaan waxa weeyaan ayaan low ninkani soomaaliya waxa weeyaan waa hal u irmaan oo siduu doono ka yeelay weligeed ahayd dadkana wuxuu ka dhaadhicinayay soomaalidana soomaalidana wuxuu ka dhaadhicinayay meeshani waa nabad buu ka wadaa buu ka dhaadhicinayay soomaaliya inuu nabad ka wado ummadda ka dhaadhicinayay soomaalida waxa dilayna waa isaga sababtoo ah soomaaliya waa hal u irmaan oo iska lisanayo marka hashii u irmaanayd markii gacantiisa kasii baxaysaba wuxuu samaynayaa ummaddu ay siyo yar wax usoo kacaana mahliyey usoo baxa ama nin siyaasiya usoo baxa soomaaliyaba wuxuu isku dayayaa inuu mijo xaabiyo oo jilbaha u joojiyo kol kastaba waxaa kamid a sidii uu farmaajo dagaalka ugu qaaday waad aragteen or farmaajo iyo ammaan c waddankanana madaxweyne ka aad waddan baad madaxweyne ka tahay ammaan c buu yidhi waa laga kari waayo waad aragtay farmaajo wuxuu gaadhsiiyey waad aragtay iyo dhibtii iyo culayskii uu geliyey lacag kharash intuu geliyey iyo sida u kala tuuray waad aragtay maxay ahayd ii sheeg isbaalkiina muxuu ahaa haddaba iminka waxaad moodaa xasan sheekh waa ka maraykanka ku maqan ee shalay tegay maraykanka ugu maqan yahay xasan sheekh mahad salaad ninka sirdoonka haystana waa lala hadlay oo maraykanka wakiil loogu yeedhay waana la tashkiiliyey oo maxaa tashkiil baa loo sameeyey waa loo xadiisay uu qaatay tashkiilkiina uu qaatay mahad salaad baan umalaynay haddeed uu la shaqayn doonaa uu la shaqaynaya haddeed toole maraykanka mahad salaad uu ku qasban yahay waxaa doontidna anaga kula qabanayna waddankana nabad baan kaala dhigaynaa baa kaagala dhigaynaa soomaaliya waxa doontidna waan kula qabanaynaa inaan la shaqeeya baa la yidhi uu la shaqaynaya haddeed sida u badan tahay xasan sheekhna waa loo yeedha waa ka ku maqan iminka soomaaliya oo isna tashkiilkii baa loo furaya waa lasoo tashkiilinayaa waxaan umalaynaa tashkiilkii kama dambaynta inaa lasoo siinayo oo laleeyahay war ninkaa buuran iskaga baxa arrimihiisa waddan baa tihiin waddankiina ka baxa waxaan jaarkii waxaan wadadiin soomaaliya waxma nigla qabanaa ma nigla shaqaynaa anagu sheekadan kale la wareegaysiin iyo nabad baa jabuuti lagu qabanaya hebel baalan ka dhacayo waxaa ka baxa ma garan marka xasanna kulley diidi maayo dantiisa ku jirta haddii kale waa ma joogayo uu soconi marka waxa weeyaan haddaba ismaaciil uu arkaya inay gacantiisa kasii hoos baxayso soomaaliya hadduu xasan ogolaado inuu maraykanka la shaqeeyo oo maraykanku dib loo soo kiciyo soomaaliya oo nabaddii dib loo soo kiciyo soomaaliya dagaalkan al-shabaabna dhinac lagala qayb galo oo la baabiiyo gacmaha ismaaciil umar faraha ismaaciil umar way ka baxaysaa markaa soomaaliya marka si ayna uga bixin waa inuu culays kale haddana saaraa soomaaliya oo sidaad sheegaysid imika kenya uu hoosgalayaa oo culays sidii loo saari lahaa soomaaliya kenya uu adeegsanayaa uu dana meelo kale wax ka tusaya sheydaanka kolba dhinac buu wax kaa tusaa maaha kenya meelo kale wax ka tusi doonaa si ay soomaaliya iyadna culays u saarto oo halkaa ay ku caawiso ay ugala timaado isagoo iska dhigaya nin u danaynaya ummadda soomaaliya sida weligiiba samaynayay ayuu haddana dhinacan kale usoo mari doonaa waad arkaysaa kol isagu toos waxba uma weeraro kol kastaba waxbuu dhex maraa farmaajo markuu weeraray ayuu dhex maray waad aragtay maad wuxuu isticmaalay saadiq john iyo xasan sheekh iyo rag caynkaasuu isticmaalay waa kii weerar ku qaaday farmaajo burburiyey mar kastaba isagu markuu wax burburinayo meel buu dhex maraa markaa sidaad sheegaysid waxaanu kenya iskugu dhadhijinaya waxaa ka mid a inuu soomaaliya ku socdo ay dib u kicin sababtoo ah mas-uuliyiintii soomaaliya way fahmeen waxayna ku qasban yihiin inay hoos galaan muxuu ahaa ii sheegeen inay maraykanka iska ogolaadaan inay la shaqeeyaan bay ku qasban yihiin
marka kuwaana uu ku hortagaya oo uu diidan yahay inay arrintaasi dhacdo sababtoo ah raggaas hadday Mareykanka isku xidhaan ay la shaqeeyaan Ismaaciladdin meesha uu ka baxay sheekadiisina way soo gaabnaatay markaas uu ka dagaalamaya iminkaba uu u dhaqaaqay inuu curyaamiyo haddana Soomaaliya mar kale waa arrimahaas baa ka mid ah wayay aad baad u mahadsan tahay cabdalla haddaan adigu ku soo noqdo intaan qodobkii labaad aan ugu talagalnay daawadayaasheena aan si toos ah u gelin waxa kenya ay leedahay shilinka wax ku kala iibsanayna waad ka hadashay waad ka dhawaajisay annaga kree jibuuti ahaan maxaan annagu qaadanaa soo iibinaynaa waa bal adigu culunta dhaqaalaha muu ku xeel dheer tahay aad ku takhasustay waa maxay fursadaha noo furan in annagu geyn karayno kenya maxaan ka soo iibin karnaa waa adiga ogde jabuuti waxaan ka iibin karnaa kenya ma jirto kenya waxaa naga iibin kartaana dee maba jirtaba waayo annaka dadkeena kharash bay ku noqonaysaa waa ku qaalisanaanayaa annaka waxaa noo danaa ethiopia inaan la baacmishirno amba soomaalida weliba northka somaliland hadday wax soo saar leeyihiin xagga raashinada iyaka nagu dhow waayo waxa lagu xisaabtamaa fredka fredku hadduu qaali kuu noqdo raashinku qaali buu noqonayaa laakiin dadkan ku dhow yaa magaranaysaa markasta laga ganacsadaa laakiin marka laga hadlayo lacag waxaan ku kala qaadanaynaa karansiga dalka deese loo kala qaadan weye shiinaad maraysaa marka miya shiina marka adiga kenyaankii wuxuu siinayaa faranki jibuuti adigu kenya waxaad siinaysaa bankii shiinaha lacagtaada jibuuti siinaysa asagaa ugu bedelaya marka gaalkiin baad hoos joogtaa laakiin waxaa ka wanaagsaneyd qadaafi ba fikrad fiican lahaa inaa karansi african karansi la sameeyo xoog bay lahaanaysa 30 devis weyaan karansiga afrikaanku maxaa u diiday inta noqonayan sim card qolba mid baa ku shubta ma ogtahay walaa ruta danaha kenya wada walaa ismaaciil cumar gela danaha jibuuti wata waa walaa dictatoro lacagaysanaya waayo ummadda ma weydiiyaan waxaanay sameynayaan dalalkan ku noolnahay ummaddaa la weydiiyaa inay waxaanay ay suurtagal tahay inay ahayn in ummaddu raalli ka tahay ummadda afrikada waxba lama weydiiyo waa ummad afka laga jufay waa ummad lagu qasbo wax kaste oo wax la weydiin oo waxba laga soo qaadin oo la jirin waayo markaad ummaddan aad nolol kale aad doonaysid inaad gelisid ummaddaa lala tashadaa ummaddaa la weydiiyaa referendum baa la sameeyaa inaa ummaddu raalli ka yihiin iyo inay doonayaan inay diidayaan laakiin halkan dad baa ka shaqaysta jeebkooga u shaqeynaya ubadkooga ismaaciil cumar gelle cidna kama qarsoono iyo adduunyadaba kama qarsoono afartiisa ubad iyo afartu adeerka u yahay iyo afarta islaanta cidada u tahay yaa meeshan xoolihii dadweynaha jaqay ummadda reer jibuuti waa sabool markaan ku leeahay ruto annaga waxba nooma hayo waxba isma wadaarsanna dakeni maxaan isma wadaarsanaa waxaan isma wadaarsanaa iska yar dalalkan noodhow jaad ethiopia khudradeena ethiopia ka timaadaa tareenki baan haysanaa camion ka iman kara kenya halkan iman kara ma jirto waa inaan infrastructure la sameeyo oo la dhiso afrikadana kuma wetelgelin ba infrastructure jabuuti ba infrastructure jirin meel maganasa inaad ka baxdi jabuuti oo tagtay ethiopia infrastructure fiican male dakhli inaad tagtid infrastructure fiican male gobollada inaad tagtid infrastructure fiican male roobkii kugu da-ay yaad dhaxsan jiiftaa oo diimisa waxaa jira waxyaala laaho necessity priority waxa annaka priority noo ah horta inaan laga shaqeeywaan dalkan wixii ummadda reer jibuuti priority ah waxaa loo boodi wax jirin ismaaciil hadduu ka muuqan waayo newska lacag buu ku bixiyaa sia meel loo magacaabo waayo markaad eegid madaxda afrikaanka igaadka asagaa ugu tacliin naqan waa kii laga sheegay waxaa bilaa tacliinta ee meesha jooga ta kale tacliintu nin kama dhigto laakiin dadku ota dictaad bay noqdaan waxbay isbaraan ismaaciil cumar wuxuu isbaray waxa weeyaan burcad tuuganimo xoolaha dadweynaha u dhaco dadka inuu laayo taa unbuu bartou garanayaa dalkana ma maamuli karo gardarru ku haystaa qalad baa loogu wareejiyey dalkan inan shabaab ay u baahan tahay oo waxbartay oo aqoon leh oo weliba dibadda kusoo noolaaday oo adduunyada soo arkay si ay u dhisan tahay suu dalkiisa sidaasi ka wanaagsan u dhiso ismaaciil cumar waxa weeyaan dalkana uma dhalan waxbana kama gelin amba ha burburaan baynu burburin marka annagu ruto waxaan leenahay horta kenya is the most corrupt country in africa horta corruptionkiisa ka shaqeeyo dalkiisa waxaad tagaysaa nairobi adoo visa wata lacag kala laga qaadaya visaha corruption iska socdo cadaana weeyaan marka intuu waxaan ka dhaqaaqinayo transaction ka dhiibsanaynaayo wixii yaraay muhiimka horta dalkaaga waa inuu reserve garayo corruption weyn baa ka jirta kenya oo se jabuutiya marka waxa weyaan wax soconayn ma soconayso adduunka teknolojiyadda imika adaan su-aal ku dhiibay faransiiskan dad ka iibsanaysa qalabo amba wax ka doonaysid ma lacagtaadu kaa qaadanaya marka miya ka dollar baa laga doonaya amba waxa laga doonaya euro marka waxaanay wadan afrikadu waa jahwareer waa ila meerayso un waa ila meerayso
faa'iido ma leh aqoon ma leh waxay dhibaatada haysata kama fakaraan inay isku tagaan central bank furtaan maxaa u diiday inay taa xoogga saaraan maxaa u diiday ee lacagtoodu xoog noqoto ciidamadana ay isku biirsadaan haddii la soo weeraro inay mid adduunka ka noqdaan maxaa u diiday waxyaalo badan baa furtay inaan la isku furo bordarada oo la iskala baaca mishrano bilaad viise maxaa u diidan ka shakaysaan marka beenba mudooda ka dhaadhiciyaan oo waxba jirin anugu waxaan aaminsanahay afrikada noqoto free border ninkasta oo afrikaana meel kastan u tagi karo kayo baaca mishrano soo samayn karo uu soo noqon karo anfarasharada afrikada inaan la sameeyo waxyaalo muhiima laga fikiraa inaan la isku furo anfarashada maraykankan aan joogno highwayashan lagu sheegayo 50 state-ka ilaa canada ilaa mexico waxa weeyaan baaca mishrano loo sameeyey inay dadku isdhex maraan wax isdhex maraya maj war noorkii iyo magaalo jabuuti waa kala xiran maal isdhex mareen marka waxay wadaan waxba kama jirin wax ka soconaya ma aad baad u maatan tahay cabdalla carabku waad ku dhifatay waad carabaabtay ninkan sawirka nahor yaalla waa geelle idris cumar geelle waxay leeyihiin moogtahay moogta shirarkii ka dhacayay igaadka ayuu ku jiray ninkani waxaa la leeyahay waa safiir moogta waxay ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire waa safiir caadi aan hayn bay leeyihiin oo moogtahay ina cumar geelle adeer u ah sida aad sheegaysiin dad badan oo reer jibuuti inay ka dhawaajinayaan waa jibuuti magaca laga bedelaba geelle betel loo bixiyay jibuuti geelle betel waa idaga arkayaa in kuwa adeerka uhaa kuwa caruurta uhaa caruurtu isagu adeerka waa kuwa dhalay yaaba moogtahay waddankii meel walba iska wada haysta waxaa kaloo rabnaa ina intaanan u gelin qodobka labaad inaan ni soo gaarsiino farriin ah dad badan oo reer jibuuti oo lacag qurbaha looga soo diray hadday tahay lacagtu ay gaadho 5,000 ay gaadho in dadkaasi xawaaladihii jibuuti ka jiray ay lacagii u diidayaan dadkii ay kaleeyihiin idinma siinayno idinku aad soo cadaysaan lacagaan waxaad ku qabanaysaan in cumar geelle xawaaladii oo dhan buu iminka galay oo uu leeyahay qof wal oo reer jibuutiya isagoo oo moogtahay codsanaya maxay ahayd inay kana dhiganaya marmasyo in argagixisu ay jibuuti ay moogtahay lacagahan ay qaadanayaan jibuuti annagu ku moogi argagixiso dad moogtahay asraacana ma joogaan horena looguma arag isaga ahaa isagaana moogtahay maalgeliya in cumar geelle laakiin dadka shacabka jamhuuriyadda jibuuti lacagaha loo diro cunuqabateynka ku sameynayna soo gaadhayana aad baan u ognahay waa yahay